dugsiga kobciya college oo ka mid a iskuullada gaarka loo leeyahay ee magaalada burco ayaa shalay toole waxaa loo qabtay munaasibad qalinjebina oo ay ka qalinjebiyeen 20 arday oo ka mid ah dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjebisay iskuulkaasi islamarkaasina bartay saxaafadda iyo luuqadda ingiliishta munaasibaddaasi oo ka dhacday hotel haas ayaa waxay ahayd munaasibad si wada jira ay u soo qabanqaabiyeen qurxinteeda iyo agaasinkeedaba maamulka iyo ardayda dugsigaasi munaasibaddaasi waxaa goobjoog ahaa xubno ka socday maamulka dowladda hoose ee magaalada burco waalidiinta madaxa dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale oo tiro badan ugu horreyntii waxaa munaasibaddaasi furay maamulka guud ee dugsiga kobciya college aqoon-yahan mubaarak khadar cismaan oo ugu horreyntii ka warbixiyey ardaydaasi dhammaysatay culunta kala duwan ee lagu baro koolajkani dafcaddan koowaada ka baxaysa waxay ka kooban yihiin hablayay nimo ka keena qalinjabiyey luuqadda ingiriisida iyo diinada journalismka waxaa intaas ii raaca oo aan ku darayaa dardaaran aan furayo ardayda baxaysa iyo kuwa iminka dhigta ayaan faraya ta koowaad waxa weeye kow shayga la ydhaha aqoonta ama cilmigaad baranaysa waxay faa'iido u leedahay adiga oo mustaqbalkaaga dhisaya sidoo kale waxaa aad u mudan inuu qofku markuu dhalinyaro yahay waqtigiisa qaaliga ah uu ku lumiyo cilmiga iyo waxbarashada waxaa intaa ii raaca oo aan ku darayaa maanta waxaan joognaa madal farxadeed madashaa farxaddaad arkaysaan ardaybaa qalinjabisa waynala qaybsannaa farxaddooda waxaan leeyahay hambalyo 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 waxaa intaa ii raaca oan ku darayaa shayga la ydhaha macalinka waxaa yeeye waa shayga adduunka u qaarisan waayo sababta ah waa qofka keliya ee beeranaya bini aadam sababtoo ah mar kasta macalinku wuxuu beeranayaa jiil cusub ugu dambayntii waxaa munaasibaddaasi ka hadlay xoghayaha dowladda hoose ee magaalada burco cismaan maxamed sheekh cismaan nuur madaxa dugsiyada gaarka loo leeyahay waalidiin iyo mid ka mid a kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolka togdheer waxaana hadalladoodii ka mid ahaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waxaanu sayidin kula talinaynaa inaad tihiin aqoontii maanta ama ubixii waddanka wax u tarayey wax soo kordhinayey waxaan idinkala talinayaa anigoo soo koobaya hadalkayga waxaa la yidhahdaa tahriibka tahriibku waa shay aada u foolxun meel kasta dhallinyaradu joogto waa in laysku wacyigeliyaa waxaanu ka wacyigelinaynaa waxaanu ku baraarujinaynaa waddankeenna maanta meel ka wacan ma jirto sharaf bay noo tahay haddaanu nahay maamulkii waxbarashada ee gobolka togdheer iyo xogeeyihii dowladda hooseba inaad nagu maamuusteen xafladdiinna tan quruxda badan ee aad ku sagootayaysaan ardaydii idinka baxday dugsiga aanu u jeedo inayna hable u badan yihiin maamulkuna sida uu noo sheegay 20 ayay tiradoodu taqriiban yihiin kuwo kalena kolley waa ku soo xigaanoo waa badan yihiin dhammaantood waxaynu leenahay hambalyo idinkuna noqda kuwa lagu mahadiyo xogayuhu idiin sheego wuxuu idinku yidhi tahriibta iska ilaaliya anna waxaa idin leeyahay balwaddana ku dara balwadda iska ilaaliya balwadda dugsigan maanta aanu xafladiisa joogno ee kobciya college waxa uu ka mid yahay dugsiyada luqadaha xirfadaha sida ingiriisida carabiga maadooyinka kale ka dhisa ardayda saxaafadda runtii waa dugsi aad ugu soo kordhay degmada burco dadaalka sii wada halkaa hawsha ka sii wada waxaad isku taagtay jaranjaradii koowaad ee cilmiga insha allahu intaad barateen allah idin ku waafaco intaana waxaan leeyahay ka sii kordhiya ardayda waxaan leeyahay dhammaan marka hore horta waxaad taagantiin stagewalkii ardaydu marbay qalinjabisaa mar labaad bay qalinjabisaa oo mar saddexaad bay qalinjabisaa 20 arday maanta qalinjabiyey yays odhan maanta waxaa ka qalinjabiseen aqoontii ingiriisda sidoo kale ardayda ka qalinjabisay culunta saxaafadda iyo ingiliishta ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen
If you have limited knowledge, you cannot adopt the spirit of change in the cosmos. And we say education is the key step in your future. ugu dambeyntii xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa halkaasii ku guddoonsiiyey shahaadooyinka ardaydii dhammaysatay culuunta kala duwan ee Kobciya College ee isku soo wada duba dugsiga Kobciya College ayaa noqonaya dugsi dhowaan la aasaasay isla markaasina soo saaray arday kala duwan oo wax ka bartay luqadda Ingiriiska iyo sidoo kale saxaafadda Maxamed Saciid Gaxnug Telefishinka Caalamiga Badda Cas 24 TV Burco